dastuurka lixdan for instance Soomaaliya iyo gobolnimo gaaraysid oo la leeyahay 6-danka July ama June gobay noqonaysa ayaa gobolnimadii baa la gaaray calankii baa la taagay xuduudkaygu ma cadda een dastuurkaygu referendumkiisu wuxuu dhacayaa 1961 wa after the fact taariikhda moqti waa wax dhib badan weeye waa inaan ka faa'iideysanayna yaani waxyaabaha nagu soo dhacay dhibaatooyinka ay noo keeneen maxaa walaalaheen reer waqooyi mesela ay uga caroodeen mar walaale marka la isku darsamayba waxay ku leeyihiin war waxa kan dastuuriba ma yahayn midnimadan iyo waxaan la isku daray waayo dastuurkeedii referendum waxa loo sameynayaa iyadoo la isku darsamay hal dowlad la sameystay oo calan la taagtay xuduudkayga ilaa maanta waxa la yiraahdaa waa provisional boundaries most aan ahaan lahayn haddaan sugno ama aan ka shaqayno xuduud cad baan yeelan lahayn oon deriska la yeelan lahayn ilaa maanta wuu furan yahay marka dastuurku runtii waxa waaye waa asaas weeye saldhig weeye haddii dastuur innagu aan leynaha aynan samaysanin dhibaatadan anu waxaan u arkayaa laga bixi maayo dastuurkii baa caddaynaya soomaaligu waa ayo waa run weeye runtii waa in la caddeeyaa waayo anigu maraykan baan ahay maanta haddaan aan idhaahdo masalan kenyan u ordaya madaxweynenima iga yeeli miyaan kenyanka somaa galin waxay la oranay adugu waxaa tahay maraykan baa tahay somaa galin dastuurkii marka wuxuu leeyahay qofka oo ordi karaayo la dooran karaayo ama qofka wax dooran karaayo waa hebel hebel oo la og yahay waa qof tirsan qurba joogteyni waan wada naqaana waxaasoo dhan ma geli karaysid election vote ma dhiibin karaysid adigoon lagu soo tirinin oodan kaar wadanin somaad garanin marka inaan iska indha saabin yani dastuurka muhiimadda uu leeyahay iyo soo u caddaynayo waxaan maynaa talyaaniga masalan talyaaniga switzerland ku nool ama kan france ku nool ama kan austria ku nool ama kan ku nool meel kastaba waabaa jirtay talyaaniga way dhihi jireen soomaaliya italia irredenta talyaaniga maqan aan keenno ayagaan ka faa'iideysanay baan u maynayaa sheekadaas markaan nidhi soomaalida maqan baan keenaynaa talyaaniga maanta swisska jooga wuxuu ku faraxsan yahay inuu yahay italian swiss inuu u dhayna waxaan gaarsiinay soomaaliga ethiopia ku nool maanta inuu yidhahdo may anugu waxaa ii roon inaan ethiopiankayga ahaado kan kenya jooga wuxuu leeyay maanta anugu waxaa lay ma baaba'an baan galaya anugu waxaan ahay somali kenyan sharaf buu u arkayaa sharaftii soomaalida annaga dilnay annaga baabi'inay waxaan ku baabi'inay sharci la'aan iyo dastuur la'aan haddii dastuurkayna aan ku salaysano dhaqankeena iyo maxaa yidhahda diinteyna anugu waxaan arkayaa waxba nagama xumaanayaan ii sheeg qurbajoogtu yes qurbajoogta soomaaliyeed markaan lahaa yaysan ka qaybgalin siyaasada anugu ma dhihin yaysan ka qaybgalin horumarka dalka ma dhihin mogta lacag bay gelin karaayaan business bay ka samaysan karaayaan ayagoo maraykan ah ayagoo canadian ah oo u dhashay waagood hore soomaaliya way samayn karaayaan laakiin marka uu siyaasadda galo qofka soomaaliga oo maraykanka ah ama canadianka ama australianka ah muxuu samaynayaa ninkaasi waxaan anagu nidhahno double dipping halkanna maraykan buu ku yahay waxbuu ka qaada I'm a professor lacag baan qaata haddaan beri aan xamarta oo yidhaahdo aan baarlamaanka laygu daro oo la yidhahdo intaaso dollar baa kusoo galaysa I'm making two salaries so again the double dipping marka waxa noo keenaya walaalaheeni buu nagu dirayaa oo soomaaliga ahaa oo weligoodii maartay dibadaadi oon jinsiyad kala haysanin oon baasaboor kala wadanin marka waa dastuurkii baa caddeynaya taa qudheed haddii aad rabtid inaad rangaraysid soomaaliya siyaasadeedii decline your citizenship maraykan ma tihid marka ka bax waa inaad tiraa maraykan miyi soomaali baanahay press conference samay hal warko inaad iska dhib waxyaabihi aad ahaan leh you are welcome marka runaantii dastuur baan anugu xooga saaraya wada heshiisiintana asigaa sal u ah ya niman shantaada kaa reebin sharci kaama reebo waa shuqul soomaali wey waa shuqul qabiilkii la sheegayo wey shanta waxba kaa reebi mayso sharci baa wax kaa reebaya haddaan sharci la helin waxba lagu kala bixi maayo marka nabadayntu qudheedi waa inay ku salaysnaataa nabadayn oo soomaali ah oo dhaqankeeni ku salaysan xeer baan lahaan jirnay diin baan lahaan jirnay inta meelooda lagu shiray oo waxbaa lagu nabadaynaya la yidhi mid annaga annaga aan wadanay maysan ahayn ya soomaalida geedka hoos bay ku shiri jirtay soomaa garanay wax dhibaata ama intii ay maaragtay aan dowladda deriskayga aan hoteella oo five stars aan nabad ku samayn lahayn waxaa la inoo qaataa inaan maaragtay geedkeenii hoostiisa aan u noqonno soomaali baa samaysay soomaalida reer waqooyigaa sameeyey soomaalida reer puntland baa sameeyey maxaysay ku gaareen nabaddan waa inaan intaan raadin lahayn yani waaye aragnimada ethiopia iyo waaye aragnimada kenya
waxaan loo qaatay inaan aan waayarinimada Somaliland aan fiirino waayarinimada Puntland aan fiirino anuu markaa waxaan leeyahay we need sharci.